بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ومارين وين أي نقطة يا نجا سوماليا دهمنا هاي وحاسود ويني ونلجوغا ارتبوها جميلي حوائد اسمعي عمر قيلي ونجي مريد جبوتي ومد سوماليا فرحض يرين أي هتاي دولة الصومالية نسيدو كره لأنه طلعان هي تطعامبا ونسلعنا إلا بدأ نطل هي الولال أي جبوتي نطل كان هو تلمامنتا أنا قلنا إلهي إذن كس مركن نقا مركن نعيان هي الولال رسمية يعني دور كده قادم دورنا جمهورية ستحاد إمانت الصومالية مامولة إساهي أساس كيري دبسو مولين تيلي مهد إلهي بارك من محمد إسماعيل أي أبال كذي ما حد يدري ده أمد الصومالي وحنا شيءنا ما أنت وحنا نرجعه ولا رها لو يمدي صاب بعضي سو سلامي ثلو رأي يوانه أنت بنوبي يمدي أنا بقول عن كعد سنة إنه نوبي ماذا آدي آد أيام أسر دوينينا ذلك الصومالي ذلك جيبوتي والله بطل وهرينا عن ويري وحان نقد حيا ورح برنا أنا يكونين بينا أنا يمارين هيا نقد حيا والله بدل مستقبل كودي أيوه ذي مسكو حرين يعني وأمر أهان يسياسة أهان إيو موقع أهان جغرافيا أنت بأسكو حرين مركا مدعوني سودو ومدل كاقي سومالي ويبو إيقيسا كلمة دادر ويسوكيسا آديا سودو مدعوني أي
dhawaantii ran iyo maamul sare oo ka turjumaya wada dhalashada iyo xiriirka qotada dheer ee wadaagaan Soomaaliya iyo Djibouti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde dhigiisa dalka aynu walaalaha nahay ee Djibouti. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo booqasho rasmiya oo laba maalmood qaadanaysa uga bilaabatay caasimadda dalka. Labada madaxweyne ayaa wada jir salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha Djibouti iyo wafdigiisa, iyaga oo hareeraha waddada la taagnaa calamada labada waddan iyo boorar lagu xardhay halku dhigyo ka turjumaya wada dhalashada labada shacab ee walaalaha ah. labada madaxweyne oo kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada ayaa ka wada hadlay xaqiijinta ajendayaasha ku xusan xiriirka ku dhisan wada dhalashada, iskaashiga iyo isirka Soomaalinimo ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Djibouti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo dhaweeyay dalka dhiggiisa Djibouti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku ammaanay doorka wanaagsan ee walaalnimo ee Djibouti ka ciyaarayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Djibouti waa laba dal oo horeyna aan u eeray waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkoodii iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan jugraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne soo dhawow. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee ay u sameeyeen ayaa tilmaamay in Djibouti ay labanlaabayso kaalinteeda ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya. Aniga iyo ummadda Djiboutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ugu nimaano fursadani, ducaa ugu nimaano wadatashi dagaalka iyo kacaso ee gasheenna inaan ka barakaco iyagu jirta socdaalkayga. Anaduna aan haddaan Djibouti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsan wixii dhibaato meesha ka iman kara waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sareji aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo socnay wadada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbigayaga taabatay. Dadkeennuna ragga mediyagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan, dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaarsiiyo. Maanta farintaa la siinaa qoraalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay. Munaasabadda soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda.